نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وحناد يادسو دويننا مدحوينها جمهورية سومالي لان يوفتد وهقامين ايو شرقدون كلابضا قولا قدوم يا سلمان محمود هذا يقدوم يا عبد الرسال خليف ايو قدوم يا كحيقين كيقولها قورتدا ويساقنا مداشا كسوغان وسير هذا هير قران أو هو جامني وسيرك وسارد أرهمها جودها وسيرك وسارد حنانة حالها وسيرك وسارد الدين تي أوقافته وسيرك وسارد هولها جود يجريينته وسيرك وسارد الدستور كا مع رئياش كلا دو وسيرك حجينا ذا وسيرك وسيرك قاشانديكا فريد باستقنا مريا وحمري وسيرك حجينا وسيرك الله بده وسيرك حجينا بقبل كيهين وسيرك aan raahdo warfaafinta wasiir ku xigeenki warfaafinta iyo wasiir ku xigeenki waxbarashada maareeyayaal ba maraya maareeyada kadaha barbara maraya maareeyada kadaha Soomaaliland waxa maraya maareeyada dowlista hawada la taliyaashi madaxweynaha maraya janana ina la jooga kuwa yimi iyo kuwa sii joogayba dhamaantood xildhibaanada qaranka maraya iyaguna guurti iyo leh baarlamaanba agaasimayaal ba jira commissioner raacira intaan ka tagay intaan magac dhabeeyba waxaan idin ku soo dhaweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhawaada gobolkii awowayaasheenu leenahay ku soo dhawaada gobolkii cilmiga iyo xadaarada mudana madaxweyne gobolkii Sanaag ee aad maanta timid waxaan markaa koowaad kaaga mahadcelinaynaa oo aanan ilaabi doonin ka shayada iyo laabaha ayagana ku ooli doona ina dawladdi oo dhan haday tahay golayaal iyo hadii ay tahay wasiirro noo soo rartay oo noogu keentay gobolka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa mudane madaxweyne waa taariikh may dhicin labada gole oo wada socda oo shir gudoonkoodi marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay boobdeen oo booqasho ku yimaadeen may dhicin maanta ka hor aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu reer Sanaagnahayna wax weyn bay noo tahay waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan mudane madaxweyne waxaan mar labaad kaaga mahadcelinaynaa qasrigan ballaaran ee aynu maanta hoos fadhino oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhiga nooga sii jari doonto qasrigan aan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranka ugu talagalay in shaqada qaranka maadaama ay daraf tahay dee dhismaha ballaaran ee 250-ka dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan in aan laga maamulo shaqada qarankana maamul daadajin looga sameeyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadcelinayna sharafay noo tahay maanta inaanan kugu soo dhaweyn meel gaar loo leeyahay sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno gurigii qaranka madaxtooyadii aad ka soo baxday saaka isla maantana madaxtooyadii un baad joogtaa aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahadcelinayaa si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeysay nala waday oo gobolka tabliiqiisa iyo hagaajintiisa qayb nagala ahaa aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa marka intaa laga tago shirarku way noo dambeeyaan waxaan ka cudur daaranayaa madax dhaqameedkii xoogaa safarka madaxweynuhu mar intii aynu soo soconay haddii aad cadceedu idin yar dhibtayna waa ka cudur daaranaynaa insha allah shirarna waa inoo dambeeyaan dowladdiina Sanaag bay u socotaa mid cadceedu ku dhacday iyo mid aanay ku dhicinba waynu isu dambeynaa wax allaale iyo wixii aynu haynay iyo wixii aynu dowladda ka rabnayna maanta bannaanka aynu keenayna haddii la haydmo mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waa kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii dadkaagii ummadaadii kuwii aad madaxda u ahayd tala iyo tusaalaba diyaar kuula ah